I'm not afraid.
mana aybu noqon la tiro dalkiisa mid baa basho wixiyo iimaan lahay Dilaa ama ay ku hanbaxo dulay istaacdo
mana aibu noqon la tiro dadkiisa mid baabasho wixiyo iima lahay dabuubtani waa digni mana aibu noqon la tiro dadkiisa mid baabasho wixiyo iima lahay Antonio, I'm a chirtio, but I'm a good actor.